قرشوي قلبي أرمونا قرحا قرشوي قلبي قرشوي قلبي أرمونا قرحا قطندري سيدا قوي هرقسي قوي جيجي قلبي قرشوي قلبي قرشوي قلبي أرمونا قرحا زي ما حجر محجرة عاوة حجرة tababarkii baa dhamaaday xisbiga barwaaqo magaaladii way ciidaysaa mashaariic horumarinta dib loo wada furay marka taas jirta caawa waxa loo caraabayaa dhanka iyo magaalada xaggeeda waqooyi waxaan tagaynaa oo shirgeynaa landmarkiyada cusub ama mashaariicda cusub iyo horumarka cusub ee ku soo biiray magaalada Jijjiga meelo kamid ah ayaynu booqanaynaa waa dad diyaartiin family وعسب يهي سوبر ماركت ودوان ويه هذا وحناك مرينا انت ريتشي تياها يجوا اسكراني على ماشي الله مرايو وحانو قال لي انتي ودا حيسي جبريغا iyo حاجة أنا أركز وجبريجي ماشى مذوي دمته وجبريجي تشجعوي ماشى مذوي عادي بس أنا أنت ذو مدة عنتي محاي هوية مساكين وعراقون هيستا إني ما قاعد سكوا هيين قلنا في ناس كذي جادو وقوة ماشوا ذي هذا وحنو بحينا ودوينكي عشباء مثل كمذا حكومة دان إمريكا باراكيسان بيه جيجيغا فرطي بيه جيجيغا صور غارسيسي جيجيغا ودوينك عصوبة يسمى سميت كمذا ووضادا اللي يراهدو جامعة جيجيغا أما وضادا كلي يكون مقعابان إسلام مقع مقالة جيجيغا جامعة جيجيغا وضادا دي قرشوي قلبي أرمونا قرحا وايهاي عبد الله وحيد maxaa caawa diyaara dad aan ogahay naga ilaaliya hadaan reerkis maayna waayahay waan idinka ilaalinayna dadkaas inkastoo aan garaneyn waxaan hadda marinaa wadooyinkii cusbaa ee dawladda cusub ay dhisay mid kamid ah waa wadooyinka geedaha leh waa wadada la yiraahdo jaamacadda Jijjiga wadadani waxay kaga duwadaa wadooyinkeeda kale leedkeedan ishaarada ama traffic light-ka wuxuu leeyahay xataa dadka indhoolayaasha inuu u sheego bal markaan ag marayna dhageysta codka dhacaya ma qashaan baan u malaynayaa xataa wuxuu leeyahay ishaaradii u sheegaysay dadka indhaha la xilliga ay gudbiyaan iyo xilliga ay gudbi karin inkastoo ayna lagu tababarin ama dad la barayba ayna joogin dadka aragga naafada ka ah xataa
waxay ku mari karaan maqalka iyagoo dhageysanaya kuwii ama indhagaha aan waxba maqalka waxba ka qabin ama sidoo kale curyaanku aan iyaguna indhihii bay qabaan oo way arkayaan ishaarada waayahay hadda waxaan maraynaa oo soo gaarnay bartii jaamacadda Jigjiga albaabka jaamacadda Jigjiga ayaanu hadda galaynaa dadku waxaan u malaynayaa intii joogto way joogtaaye inta maqan halkaas iminka aan ku weecanayna waa jaamacadda Jigjiga dhalinyarada soo taagan yihiin ay xaroonayaan oo calankii waxay wataan SSC okay wada dhalinyaro iska dabaaldegaya weeye waayahay halkan waxaan ka noqonaynaa oo maraynaa wadada la yiraahdo Cornel Yusuf Dheere oo ka mid ah wadooyinka cusub ee xukuumadda iminka ay dhistay xukuumadda horumarka la yiraahdo habeenkii qaybtiisa dambe muxuu yiri waxa uu sameeyay shaqaale xag dhaqaajiye nadiifiya habeenkii qaybtiisa dambe ta qoraalkaasi wiiga hor tagay wadooyinka quruxda badan dawladda mahadi kaliya ka gaadhay MMG ma u sameey qoraalkii dhaqsa qolon baa wax iga soo qoraysa gaarigiina waa wadama akhri kara ma sha Allah jidkan wuxuu ahaan jiray jid diiqa ah waa run jiiqa badan oo raf ah dadkii soo maray waa garanaya jidkan dhibaatadii laga soo maray iyo lacagtii lagu bixiyay iyo inta lagu dhisay imika waxaan galeynaa wadadii xafadii badda casbari jirtay ama serbi gadaasheeda aynu galno wadadan wax lagu sameeyaa isboortiga orodka ama jimicsiga lagu sameeyaa waa wada dalcad ah dalcad dheer bay leedahay aroortii hore ama habeenkii xilliga dambe qofkii soo mara wuxuu ka helayaa jimicsi aad jimicsi wanaagsan buu ka helayaa qofkii xaggan jimicsi ku sameeya aroortii iyadoon jirin qiiq naaftada ama badroolka ama bajaaji iyo gaari hawo nadiif ah qofkii qaata dalcadan intuu ka dega ama ku soo fuulaa rucle ama orod waxa weeye qofkaasi macaan iyo dhiikar iyo sonkor iyo wax oo dhanba uu ka badbaadayaa iyo hilib jirkiisa fuulo iyo cholesterol iyo beer subag toona ma gaarayo waayahay hadda waxaan maraynaa agagaarka wadani driving license ayaan maraynaa halkani waa maqaaxi cusub oo landmarkeeda cusub ee ku soo biiray magaalada Jigjiga ka mid tahay waa bari baa la yiraahdaa waa supermarket baa malayna gudihiina waa maqaaxi waa cafeteria xagga dambana waa guest house iyo meelaha lagu qayro waayahay waxaan iminka u dhaadhacaynaa halka iyo badda cas serbi dabadeedii baan maraynaa qoraalku waa qaybta nadaafadda ma leedahay ma fahmin xukuumadani mustafa ku dadaalaysaa horumarinta wadooyinka nacam horumarinta wadooyinka dhibka kale magaalada Jigjiga wuxuu ahaa biyahana imika sida igu maqaala ah biyihii awoodoodii aad u fara badatay marka waxa laga yaabaa in ay pressure adag oo dilaacinaya tubooyinka magaalada Jigjiga inay noqdaan breakerkii horta taani ka waramo biyaha Jigjiga hadaan warbixin ka siiyo biyaha Jigjiga waxa laga soo jiiday ceelal sagaal ah oo laga qoday magaalada dhagaxle ama faafan toga faafan 4 iyo 5 ayay wadada labada dhinac ka kala tahay dhinaca waqooyi 4 ceel baa ka qodan dhinaca koonfureedna 5 ceel baa laga qoday shanta ceel waa shabeelay degmada 4 ceelna waa degmada Gursin bay hoos tagaan
marka ceelashaasi shanta ceel shabeeley xagga hoose ku yaala faafanta hoose markay biyaha soo qaadaan waxay imanayaan oo yimaadeen reservoir weyn oo laga sameeyay magaalada shabeeley kuwa kalena waxay yimaadeen meel kale iyaduna reservoir laga sameeyay labada tubo waaweyn oo min kun reservoir kun mitir cube ah ayaa waxay soo qaadeen ay keeneen meel liira beledka oo la sugu soo daray oo hal reservoir weyn laga sameeyay dabadeedna beledka wuxuu ku soo tuuray biyihii magaalada Jigjiga galbeedkeeda buurta Kaaramarda dusheeda ku soo tuuray haddaba biyaha Kaaramarda marka ay soo gaariyaan inta ka horeysa waxay ku soo baxayaan bomb iyo wala soo riixayaa marka la Kaaramarda la keeno dabadeed waxay ahayd in qulqulka caadi ay u soo daadiyaan biyaha haddaba mashruucu wuxuu noqday waxa laga dhigay si biyaha hadii awoodda Kaaramarda ka soo daadegayso oo ilaa 2000 oo mitir ka kacsan jooga badda magaalada biyahaasi way harqinayaan ama tubooyinka way dilaacinayaan marka dhexdeeda waxa la sameeyay meel breaker ah reservoir breaker ah baa loo sameeyay Kaaramarda iyo magaalada dhexdeeda oo biyaha qabanaya isla markaana biyaha inay si fudud u soo gaaraan Jigjiga ilaahay mahadi mashruuci waa lagu guuleystay tijaabadiina waa la tijaabiyay waxa way imika in xaafadaha la galiyo kaliya un baharsan xaafadaha galintooda baharsan imika waxaan maraynaa qaryaandoodan wadadii qaryaandoodan baan maraynaa haski man ka weecanaynaa maqaxdan haskin baa waxa la yiraahdaa rayaan sawaayid aad u macaan bay leedahay landmarkiyada Jigjiga ku soo biiray aan u sheegno dadka aan magaalada aan muddo ka maqnaa waxyaabaha ku soo biiray ilbaxnimada leh ee magaalada leh waxaa kamid ah dhowr meelood oo maqaaxiyaha ama dadku ay ku madadaaloodaan oo laga sameeyay magaalada Jigjiga waxaa kamid ah maqaaxidan imika aan hormarayna oo la yiraahdo Dream oo niman dhalinyaraha ay sameysteen Dream baa la yiraahdaa oo maqaaxibun aad u fiican la weeye maqaaxida Dream restaurant dhalinyarada dhan baa isugu timaada halkan waxa la yiraahdaa Allamagan Mall baa la yiraahdaa isaguna waa tukaamaysi iyo wax oo dhan landmarkiga ugu dambeeyay imika ugu ilbaxsan ay dadka magaalada waliba dadka reer galbeedka ama qurbaha ka imanaya ay aad u jeclaan lahaayeen in loo sheego waxa weeye maqaaxidan la yiraahdo Hill oo aan ma geli kara laakiin xagan aan idinka tusayaa baawur badan baa xidhay maqaaxida Hill baa la yiraahdaa Hill Cafeteria cuisine ama cuntadii caalamiga ahaa Mediterranean haduu yahay Asian haduu Turkish yahay haduu yahay Indian haduu yahay Arabian cuisine dhammaan cunto alla cuntadii caalamka laga yaqaanay oo dhan oo caafimaad qabta oo khatar ah ayaa lagu sameeyaa gaarigan hayga baxo intuu gaarigan iga baxayaan irsugayaa cuntooyinka ugu dambeeyay caalamka ee ugu ilbaxsanaa ayaa lagu sameeyaa maqaaxida waxa la yiraahdaa Hill hamoogaanina hadii waxay ku taalaa moolka la yiraahdo Hood Mall Hill baa la yiraahdaa maqaaxidaasi ma soo dhaweyn karaan malayn zoomka maqaaxida Hill baa la yiraahdaa cuntooyinka caalamka laga yaqaanay internationalka ahaa ayay sameeyaan waxay leeyihiin maamul iyo dabaqin caalami ah wadabaqa koro weeye Hill Cafe baa ku qoran cidii Jigjiga ka maqan ee doonaysa danaynaysa inay timaado meel qurux badan oo ay qoyskiisa ama isaga uu ku madadaalo ama iyada ku madadaasho ay doonayso hamoogaanina Hill Cafe waa Hood Mall bay ku taalaa maqaaxidaasi waa maqaaxiyan aad iyo aad uga helay aad iyo aad u qurux badan soo dhaweyn fiican bay leedahay waxay leedahay cunto ku raali gelinaysa oo aad ku cajib gelinaysa haddii aad mar baratana waxaan hubaa inaadan daynaynin waliba dadka maqan ee muddo ka raagay Jigjiga aan ogeysiinina maqaaxidaas oo cusub tahay lagu yaaco haddaad doonaysaana beeshadkeeda TikTok iyo Facebook flow garaya Hill Cafe baa la yiraahdaa niman dhalinyaro furtay oo aad u firfircoon hadda waxaan maraynaa daartii ka hal oran jiro imika la yiraahdo Shabela Bank ayaan maraynaa oo dhismayaashii hore ah ka soo gaarnay leerka soo dhaafnay traffic light-kii magaalada waxyaabaha ku soo biiray waxa kamid ah udheelo waaweyn baa laga furay oo kamid yahay Shaahid oo kamid tahay Yusra Muntaha kuwa kale Afrika la yiraahdo kuwa xabashiyaha gibi waa waxaan maleynayaa dadku waxbay kale dooranayaan
marka magaalada adigu inta dambe horumarka wuxuu ku socdaa si xawli ah isma laha magaalada horumarkeeda dadka soo galaya tiradooda soo degaya saameyn fara badan baa 5 sano ugu dambeysay magaalada soo food saaray waxa kamid ah koow in isbedelka markuu dhacay dad fara badan oo ka yaacay markii hore rajimyadii hore ay ka talinayay macangaga ahaa ka yaacay inay wadanka yimaadeen ururada dagaalka ku jiray oo soo galay dadka qurba joogta oo aad u yimid qalalaasaha ka jira imika Soomaaliland oo kale ka dhacay oo dad fara badan baa soo qaxay oo yimid marka magaalada capacity-geedu waa xad dhaaf weey qofkii ganacsi yar sameeysta in yar oo ganacsi qofkii sameeysta boom waa kala kacaysaa magaalooyinka ganacsiyada imika maanta magaalada Jijjiga aad uga socda waxa kamid ah ganacsiyada ay kamid yihiin bagaashka waxa kamid ah ganacsiyada ay kamid yihiin cuntada ama adeega service-ka waxa la yiraahdo meelaha kaliya laga maqan ee loo baahan yahay in aad iyo aad dadku hadii qofkii doonaya inuu danaya ama ganacsi sameeyo waxa kamid ah laundry-yada dry laundry-ga la yiraahdo ama mishiinada waaweyn ee laundry-ga ah ee dharka lagu meedho Jijjiga wali way ku yar yihiin dhalinyaro fara badan way abaabulay qaar waxay sameeyeen kuwa roogaga dhaqawaan arkay shirkado badan oo macaashay imikaba oo caalamka la socdo aad iyo aad khatar ah laakiin laundry-ga ama dry laundry-ga la yiraahdo ama dry cleaning-ga qaleelka wax ku meedha ama gaaska ku meedha si loo ilaaliyo sida dharka suufka ama suudka kala qaarkood uma fiicna biyaha lagu meedho marka dry cleaning-ga Jijjiga ilaa imika ma jiraan baan oran karnaa ama haday jiraan way yar yihiin marka dadka ganacsi furanayo kale middle income-kii aad buu koray dadka dhaqaalaha ama dabaqada dhexe ahaa wuu soo korayaa wuu soo korayaa wuu socdaa hadan qadaf iska ilaalino marka waxa loo baahan yahay ganacsiyada imika waxaan arkaysan waa spare party weey marka Soomaalidu ganacsiga diversification aad buu yar yahay wax hadii la bilaabo way isku wada dayanayaan imika waxa soo dhan aad arkaysan waa wada spare party hadana wax ganacsi cusub keenaya aad buu yar yahay marka waxa fiicnaan lahaa dadka dibadaha jooga in ay isticmaalaan oo ku salaamay hadiga warataa ma jiraan meel gawaadhida laga kiraysan karo Mike shaqadaasina way maqan tahay kirada gawaadhida rent car-ka way maqan yahay hadii aad keenayso gawaari la kiraysta ma jiraan adigu way yiriin qof iyo laba hal qof oo ama dhowr qof oo waxa jira laba gaari leh oo marka ay rabaan ama ay suuq ka yar casaado xabad iska kireeya laakiin ma jirto meel shaqo joogto ah oo gawaari yar yar inta la soo galiyo rent car la yiraahdo baabuurta lagu kireenay ma jirto Jijjiga waxa soo dabaqaya imika la wada taagay waa wada qabyo waxana oo dabaqay ah waxay taagan yihiin waa dhowr sano u dambeeyay la wada taagay halkan dabaqan imika meeshan iyo masaajid cali qayb kamid ah weeyo dabaqaasi wuu cusub yahay imika waa dhowr bilood ugu jira oo dhismihiisu socdaa marka waxa weeye shaqooyin fara badan baa aad u baahan midda kale waxaan doonayaa Maxamuud magacaas muxuu ahaa hanad maxamed hanad dalab waxaan doonayaa kale inaan ku xasuusiyo waxa kale oo maqan meelaha la yiraahdo car wash-ka ee automatic-ga ah wareega sida caalamka kala dhan ama Hargeysa waan ku arkay imika car wash-ka halkan waa manual way gacanta imika waxa soo galnay wadadii xaafadii Sheekh Nuur Ciise cusbeed oo kamid ah wadooyinka uu maamulka cusub ee dhisay mudadii uu joogay ayaan soo galnay wadada waa wadada ugu dheer wadooyinka la dhisay waa dhowr kiiloomitir weey marka waxa maqan meelihii baabuurta lagu meeyri lahaa ee degdega ahaa imika gacanta lagu meeyraa baabuurka markaad gaari doonaysid inaad meeyrato markaad gaari doonaysid inaad meeyrato waa inaad dhigto 5 dhinac ay fuulaan gaarigii dabadeedna ay ku qaadato 45 daqiiqo ugu yaraan 45 daqiiqo ku qaadataa in gaariga la meeyro marka meelaha automatic-ga ah ee wareega ee burushka wareega ee gaarida la dhex mariyo imaaraadkii meelaha mishiinada iyo furfuran shiinaha waa laga helaa iyagoo sakan ahaan laga helaa waliba qiimo jaban ah qofkii soo iibsada meel meheradana ama dhulka wajahadaha haysta meel ka qabsada waxa weey ganacsi fiican bay u noqon lahayd waxaan marnaa wadooyinka cusbaa ee xukuumadda cusub ay sameysay mahadi ay ka gaadhay oo mashaariicda horumarka ka mid tahay magaalada waa lagu kala fariistay xaafadahan dadkii iman jiray way garanayaan wadadani
god keliya ma ahayn waxay ahayd valley wax la yidhaha valley reer maraykan hadday garanayaan Great Canyon oo kale ahayd waxay ahayd dooxo weyn oo dhexda ka jeexan bay ahayd halkan aan imika maray guryaha ku yaalay magaalada deganeed halkan ay ka bilaamayso wadadu inta aan soo dhaafay imika xaafadaaba ku yaalayba xaggan xataa magaaladu hadda ganaatay oo wadaha ahaatay laakiin qaybtan bajaajta ay taagantahay guryaha ahayd oo laga dumiyay meesha ka Soomaalidu ku dhaano haddaan nahay deegaankeena waxa weeye Masar Blanca deegaankeenu haddii qofka magdhawga loo celiyo guriga lagu dumiyo way yeelaan Hargeysa weydiyo inuu wadooyinka meel iska gaajiya waxay yiraahdeen yaa gurigiisa la dumin karaa ninna gurigiisa lama taaban karo waan reer hebel gurigeyga la taaban booran reer hebel ba laga soo weeciyay marka anaga waxa kaga fiicanahay guryaha marka la yiraahdo wada la sameeynaya ee qofkii magdhawgii ku haboonaa ee cadaaladda ahaa la siiyo dadku way yeelaan guryahana waa la dumiyaa hadda waxaan maraynaa xaafadda la yiraahdo Cabdiqaadir soo Cabdiqaadir miyaha soo Cabdisalaan hada labada waa mid ama waa Cabdiqaadir ama waa Cabdisalaan suuq kamid oo suuqa ku yaala xaafadda Sheekh Nuur Ciise weeye yaan xaafadii soo dhawaa halkana waa iskuul Carbeed weeye direct aid muslim akhwana almuslimiin iyo waxba iska leh عبد السلام بالي لاميا نورو مع عبد السلام بالي لامس عبد الرزاق سوق مع عبد الرزاق ولا عبد السلام عبد السلام ورا نورو هذا يصح انت نبا كهو بيه هذا يصح انت هذا يصح انت يا صاحب عبد السلام ويه وأروتها مقدام ملا مقالوين كالصومالي وأنورا واتسحنتها واتسحنتها محيري أراجي ما دافت الشغل العسكو يالي أراجي مرة صار دافنيو أراجي وما يابنا أي وحوي وتكملنا على كيساني مكا مرة وكسر نقول دونا نتصل دونا وضعنا أنت على دسين وحنا وجرع سيمتشرين وضعنا أنت على دسين وحنا وجرع سيمتشرين imika gurihiisa qurux badnaadeen ganacsiga la furtay waxaan u dhownahay imika dudahidi baan maraynaa dudahidi baan maraynaa xagana waa stop weeye waacadku waa mamnuuc ay ku leedahay calaamadani waxa ma weecan karo marka inaan taa hore ka soo weecdaa black waxaan aad arkaysaan wadada ka hor ma jirin wadadii markii la dhisay waxa soo dhismaa iyo waxa soo horumar yimid dadkii ciinka deganaa ee guryahoodu iska masaakiinta ahaa guryahoodii way laba qarxeen dabadeedna waxay noqotay in dhulkii xataa isagiyo qofkii degan yahay la yiraahdo anaga ku dhisaynaa 10 sano kiradeeda ma taqaanaa aan ku dhisno 10 sano kira naga qaadimayso dukaama ka dhiganayna ayay keentay marka waxa weey dhulkii laamigii hadda waxaan gaarnay ماشي لقى بحي جنعسني halkii jinacsani looga baxay baan gaarnay halkan waa bus stopkii calaamadaas waa bus stopkii waxa loogu talagalay basasku in xaan ka socdaa waa kan bus stopku oo baska dadweynaha weeye taa la wada sugayo magaalada basaskan dawladda lacag yar yahay bajaajta iyo marka maamulka magaalada imka lagu wareejiyay si fiican bay u wadaan uu qaadaa dadka إلا حلقة على الأركان سنة مكوا سديدي بركي ويا والشقينا يا بس الصوب كان ساوي قدام بيا لا يمكن يربو سيس على لكن حاجة بس الصوب كان كسر نقولنا وياهي بس dadku aad bay ugu raayeen hal maleynaya dhowr ilaa 10 xabay dawladdu keentay oo loogu talagalay inay dadku ay ugu adeegaan marka berigii hore basas hadii la keeno wadooyin ma jirin wadooyinka jajabinay basaska imika laakiin basaska waxa lagu qoray wadooyinka waaweyn cusub ee la dhisay marka wadooyinkii la dhisay markii lagu qoray waa faa'iido badan gaarigii
mataqaanaa ma jajabayo waxaad arkaysaan dukaamadaasi waa intii wadada la dhisay bay bilaameen waxaa soo ganacsiya وهذا سلام أي وحمرنا إمك ودوين كلا ديسيان مرنا وحصل الكيسان وهرمركا وضدني كنتيوي هدينا وضدني تشرين وحنا هرمر ما تشري الهين هل كان هو تشيك صدنك هل كان كسب حياة هنا عن كانوا كسب حياة هل كانوا كتلعبيا وكتلعبيا حافظة تطبيق بنات إلا يوجه هل كان كذا عيا هذا أنا قلت تيجي تشوفنا أدوني سنة وجه له طلعوا مقالة كده هذا من مريسها كانت كبح دون تعدي تبدي دودي دمرك أتشوفته حكي أتسيت كتلعب لهذا أما ضد مر اللي هتسيت كه هل كان أنت تكبح دون أيد وجه هل كان كذا عيسى حاول مرة بسوي بلاك أجلام جين توي ملاك تبدل كويمي والسند يبرق جديه وي الله بس أنا هذا كل الله بس أنا أيش بدل كاسكوي لو ضاني أيش ذا نقط وحاسو قناعسي أيه لتاك وحاسو قناعسي واي هاي قفكاس 10 سنة لها محو أها 10 سنة أيان تشيشية كسو مقناها ودونينك هذه ما أحن علامتها أوكي عبد الغني كرو وحيري توصلنا كسو مقناها وارونتا والله ورهدات سنة كم مقناتي تشيجا وديابيسا هذا waxaan ku soo noqday suuq cabsaan ma ku soo noqday iskuulkan aan magaciisa ma garanay laakiin iskuulka carabta baa la yiraahdaa waan u maleynayaa ayaan dib ugu soo noqonay intani maadaama ay ku yaalaan meelo waaweyn oo mataqaana iskuulo iyo dhul banaan oo la iska ootay bariga dhulka raqiiska ahaa la ootay ganacsiyo fara badan ma jiraan laakiin marka aan soo gaarno goolada alamagan markaan soo gaarno ayay ganacsigu iyo bilaamayaan xaga ganacsiga reer baa ka jira laakiin ganacsigu wuxuu ka bilaabmaa halkan uu ka bilaabmaa batan goolada alamagan agagaarkeeda nimid guriyana waxaan xasuustaa ciin iyo isugu jiray iyo wax jaban maanta waa axad way xiran yihiin ganacsiyada badankoodu midda labaad ee halka inaan ka sheegay doonayna waxay tahay dhaqan aan jijiyo ku arkayo aad iyo aad aan u habooneen waxaad arkinin dabakaaya leh ama maqaaxi leh ama dukaan leh jimcaana gelinka dambe shaqaynaya axadana xidhaya يا أخو قسمت له ولا سران كراه ويا عبد الرحمن محمد قف يا عبد الرحمن بقى دقيقة قاعدين نكي باورت كريني أدات هاي وصح هنا الله حرينك عبد الرحمن وحضرك يساقف تكان له كان عصده برايفت وتكان كيسوا حدا ما تمشى قيني ياكله ما نتش معاه أنا الشقينية هذا بس ما نتش معاه قال لي كارون بو أنت صلاة السوت كن يوم بو حري أنت ضم بالك هو الشقينية عرف وحكوك اللي فيهم وحكوك قصبي يمشرو كان عسير دركوا بومين إما وحنا أركي سوا كان عسير دروي كان عسير دروح نجينا يا مردو سوق كان عسير نجينا وحنا أركي سوا دروا تايلورين من كاسي وتوليتان كيوية وحسوا دروي كان عسير يمشرني مكا ودوين كان وضدنا ganacsi ma ahayn laakiin imika waxay noqonaysaa commercial center bay noqonaysaa hadaa xasuutaan jijiga yar wadadeeda waxaan joogay waqti ay sidan oo kala ahayd ay soo bilaamayeen kasoo wada sidan weyn ay helayeen wadadooda yar tahay laakiin waxa ku wadaa waxaan isleeyahay wadadan imika aan socono waxay noqon doontaa taas sidaas oo kala ganacsi inay noqoto commercial center inay noqoto aan idinku soo noqday doodii ahayd ninkii ahaa dabakaayada lahaa axadda xidhaya ee jimcaana gelinka dambe shaqaynaya axadda markaad weydiiso wuxuu oranaya maanta waa fasax deniyo maxaan waa maalintii la nasanaya oo jimcaana nasatiyaa ku diiday imka ninkaas hadda wuxuu ku oran mar dheer wuxuu oranayaa dawladda maxay oranaysaa si dawladda maxay aday kugu xiran tahay dabakaayada dawladda kuma xukunto
dabakaayadaada adaa xukuma inaad axad shaqaysana adaa go'aansaday نبقى السلام عليكم تايور وعليكم السلام مركز سود هذا وحن قلنا متكملة ودوينكي حافظيه عرونيمدي أنا أورنجني الله يبضي مقعي بدن بين لهيد الله يبضي الأورنجري ورابع السلام الأورنجري حابلي ذا الأورنجري قريولي ذا الأورنجري وين مقعي بدنات سيدا بالصدق وخلاء هيد إما كان ولي مقعملها dad ba wax bay isaga yeelaan dad waxay yiraahdeen laamid cusub ee xamdaan martay dad baa yiraahdeen ducaale ereyga dabka daayo noo macnaa meesha jijiga ereyga dabka daayo وعليكم السلام خضر رشيد باوسن حاجه كتمد هذا وحن مريا محل الدكتور عبد السلام ودكتورك بدكتوريشنك أما وحنا نقول عضو هوينك كنت تخصصي وياه وويل سوماليا قعنتي فرديدو ما شاء الله قلينك وحنكو يري صلاة سنة تكني ودعيسني ولا قرأي وويل سومالي سجود مذوذة هاي صلاة أن فودك قاعدين وياه مركا ودي أنجلي وباور وفدي هرس عتاه مركز دكتور عبد السلام هلا وحده هوينك هلا الشيء وهي مادة دكتور عبد السلام وويل دكتور هوينك كنت تخصصي دكتور كيسي المريني وحصل لنا ودد العصب مقعد بدن بين هذا وحلا ورنجري ورا عبد السلام قلنا أروس بانو ملايني أنا ودد وبني وكوا بالبداية وذا الشتاي ودد ورا عبد السلام بالورنجري وحلا ورنجري حابل ذي وحلا ورنجري قريول ذي وحلا ورنجري الله يبضي هوايكو halkan ay dhuxush iyo xaawadu soo dooni jireen waxay Allah badan ugu bixiyeen marka ay jijiyada sharaarad ka soo cararta ama xaafada afraad halkan timaadee oran jirta Allah badan inaan meeshii tago arooska jijiga sidii loo galbiyana aan idin soo imika waxa baabuur ay soo socota waa aroos jijiga weeye gabar baa koofeer laga soo qaadayaa baan u malaynayaa oo kuwa soo weecday Allah ka dhiga arooskii barakooba أكوا بلاوي وكوا أروسي تشيكنا وذيها إنسان يا أروسي تشيكنا وذيها إنسان أروسي تشيكنا ها أروسي تجاه أنا وكا وحندونا أنا بالكومنتات الأخيرة يرسوها كومنتات الأخيرة ما نسلها مقالة مقعد الصومالية همينها مهم كأح الله بحيه وهي وفكرة في عنوي أنقلتها يرسلنا هاي قف كومنتي يشكر كي تجي يسوبل صاحب حقها حافظها شالكة أصلا الله حافظها شالكة جيت جوبك أها القرآن كله يقول الله جيت لقاد بانكوري ورنورا وجيت لقاد جيت كمان نولا هذا هالكاسان مرينا وحفظيه ورا السلام ويجي سكول هذا الحكوية اللي يراهدو محوها ورسكول كان يشجع ما موجو أهارته رضيجي ما يلو من عيسى تاريخ ذي بقى موتان نايك أنت ورسول ما يعيسي شيء قبل أو قلنا غير قبل له حسيدي ماشي كشرين ورحسيدي ماشي تمية ولا واحد يدي
اسكولك مقعي اسكولك حان كيالا ولو ها منو بس ولو هاي مقعي ولو ها ولو بان مريا هدا حينا ولو ها جيسكي waxaan soo istaagay bishaaro waa wax qabadka xukuumadda aan xaysiinaya xukuumadda Soomaaliya jidkan aan imika marayno waa jidka soddonka weeye laamigii kala barbaa la soo saaray imika marayaan meesham hadduu Allah awoodda leh uu noo saamaxo muddo kadib baan iman doonaa halkan oo laami aan idin keeni doonaa jidkani waa jid lix weey ah ama lixaad ah saddex baa loo kala marayaa iyo mid baarkin ah weeye jidkan wuxuu isku xirayaa jijigoo dhan goobaha dushiisa ugu maraya soo goobaha uu jijisa wanow weyda Cabdiqani iyo Maxamed waa fantastic oo maasan tahay Maxamed Xaaji fantastic waan garto aad baan idin soo dhaweynayaa saaxiib iskuulka wanow buu ahaa magaciiba ii gooye ay la yaabine ableelaha anagu markaan yareeyna xaafadaha waan ka cabsan jirnay maanan iman jirin reer zero aan dhiba ka talin jiro maanan iman jirnay anagu iskuuladoodan saasaan u xafdiine aad ma sanadin saaxiib intii ii soo sheegtay iskuulka magaciisa waxaan doonayaa inaan idin sheego dadku waxba ma dhawaafaan ama waxba uma fiirsadaan waxyaabo yaryar oo waxaa jira waxyaabo yaryar oo aad u yaryar laakiin micno badan sameynaya jira oo dadku ayna ku baraarugsaneen imika halkaa aan marayo layrka dabadiisa waxa ka muuqda kamarada qabanaynay 8 minaaradood oo masaajid oo wada iftiimiya ka muuqda qaarkood markaad u dhawaataan baad arki doontaan qaarna aad bay nooga fog yihiin 8 minaaradood oo wada layr ku xidhan yahay oo wada iftiimaya ayaa halka ka muuqda isbedelka ka hor masaajid minaarad lahaa hal masaajid baa jijiga ka jiray minaarad dheer yacni maxaa la yiraahdaa kajibriga iyo waa waxan yaryar gaagaaban lama rabay minaaradaha dhaadheer ee qurquruxda badan waxaa ka jiray masaajidkii Anwar baa ka jiray imika masaajidada jijiga masaajid aan minaarad lahayn waa dhif iyo naadir masaajid aan minaarad iyo aan lahayn waa dhif iyo naadir waxaan la sameeyay minaaradaha waxa weeye 5 sano imika isbedelku yimid weeye magaalada markaa imika landscape-keeda waxa aad u qurxiya ama meel kasta marayso waxa iftiinka halka aan ku qabtay ee ka muuqda waa minaarad weeye tukala halkaas buluug ka muuqata waan u tagi doonaa waxa aad arkaysaan waa minaarado weeye islaamnimadii dhabta ahayd imika laga arkaa magaalada jijiga in minaarada saa u iftiimaya ma jirin isbedelka ka hor cidii keenta cadeynteeda ee keenta isbedelka ka hor minaarad saa u ifaysaa jirtay ama looma diiday in dadku maxay u ifi waayeen it's absolutely iyada waa dan kale laakiin minaarad saa u ifaysa ma jirin xilliga Tigrayga ma jirin minaarad saa loo shido oo layr la xilliga Tigrayga mayna jirin cididoodii iyada u taala laakiin cadeynteeda hal sawir ah cidi keenta minaarad layr leh xilliga Tigrayga sharba aan bixinayaaba magaxdina waxa la yiraahdaa nadiira la yiraahdaa waxaan tusayaa muwaadinimadu waxay tahay waxaan yareeyay ka tusayaa magaxdan waa nadiira oo magaxi gabar Soomaaliyeed oo xagan inta muddo yar bay kaastay soo degtay geedahan dawladda hoose keentay inay ku beerto wadada ay ku qurxiso ayay u keentay marka geedaha nadiira wiil ka shaqeeyo Xasan la yiraahdo ayaa duur walba ama subax walba markuu soo tooso geedahan isaga waraabiya dawladda kama sugo waxayna arkaysan isaga waraabiya si aan dawladda ka sugin uu waraabiya waxaydu saasa u baxeen in magaxida urteeda waxay saasa u baxeen intuu wiilkaas waraabinay saasa u baxeen laakiin ماليه كله إما كحاجة مقاح حبشية كسر شدة إسلام حبشية وحفيز غرفة فينتا كأهان شرتي على جورجان أنقرنا يا سكرتيريت كأهان شرتي بريجي أن إرجي أن جدول إنسان سوق على لين أك ودعنا يعني
dan iskama gelayaan ma waraabinayaan soo maartan muwaadinimadu intaasay jirtaa ina iyaguna ma waraabiyaan gabadhana labada geed horteeda ku yaalay saas oo waraabisaa eeg marka qofka dhulka leh iyo qofka kale saas loo kala garanayaa ma fahanteen محيي صدري أما صايل شركة كاقاضايا صاهل أديجه لي شركة أنا وكبيري به وياه وحن تجينا إمك وحنوسعنا أنتجينا أرتا هوشان ذي شيء هوشان ذي شيء ما فهمتين جيدها كويا لما قاحلة waxaan uga dalanahay inaan geedaha idin soo qofka muwaadinka ah iyo inaad kala garataan qofka iska yimid hadda waxaan ku soo noqonnay noog baan ku soo noqonnay وارunta cabdicasiisow waarunta intaasaa kugu filan baa ilaahay baan iskaan baday kuwa ma ah waxaan ku soo noqonay suuqa bartikeedii waan ku soo noqonnay waxaan hadda maraynaa iskuulka secondary-ga hortiisa baan maraynaa halkan dabaqyo waxaan u malaynayaa kuwa badan oo qabyaa baa jira laakiin dabaqa ugu dheer ee magaalada Jijjiga laga dhisay iminka waa dabaqan muddo yar oo sanada iminka la wadaa 12 dabaq weeye dhamaad buu ku dhow yahay aad baa loo dadajiyay qola ilaahay wax siiyay baa ayaa malaha dhisanaysa si uu dadajiyeen ummadda dhan baaba ka yaabtay qolooyinka waxaa la yiri inkastoo sigaar ka shaqeeyaan oo sigaarka soo ganacsata sigaar weeyaa la yiri laakiin faa'iido baalka xunna laakiin faa'iidada kale way dhaantaa ay sameeyeen hadda waxaan haysaa traffic light-kii sayidkaan haya ama ishaaradii waxaan arkayay meel Soomaaliya kamid oo loo dabaaldegayo Somaliland oo loo dabaaldegayo leeyahay ishaara lagu dhajiyay marka waxaa la yiri markaad habeenka xilliga damaad dhaafto traffic-iyadoon joogin waxa ku soo eeriyay dadka shacabka ku soo eeriyay oo oranaya ishaaradii u dhaafay soo qabta kaas intaas waa iga kaftan teeway talaarka la gelinayo wadadii kuliyadda waa wali weey laarka lama gelinayadana waan soo maraynaa caawa waan tagi doonaa bal waan soo maraynaa waan soo eegaynaa laakiin waxaan ku horeynaynaa horta maxaa noo dhiman bal iyadana aan soo eegno ama suuqii baan ku noqono bal aan soo eegno bal suuq intaan dib u tagno aan soo eegno xaggana waa meeshii asagidhow la oran jiray Jijjigadii hore dadkii garanaya haddana waxaa la yiraahdaa maash baa la yiraahdaa waa clinic Soomaalidu dhakhtarkooda Soomaaliga ah ma jecla dhakhtarka xabashiga ka jecel yihiin hadduu kasto Soomaaliya wax bartay aad tiraahdo dhakhtarka Soomaaliga u tagay may oranayaan ku foojari wata oo ka soo sameystay Belarus baal foojari oo waxba aqoon xabashi oo kabara la yiraahdana way hortooda way istubayaan oo waxaad arkay iyagu ka buuxa oo saf ugu jira hotelkan waa hotelkii Yusra cusbaa weeye kana waa Mubarak business weeye kana waxa weeye waa dabaqyada cusbaa waxa weeye qoladan ilaahay wax lacag siiyay marka dambe weeye waa dabaqyada cusub Jijjiga laga furay weeye waxaan maalin dhaweyd aan daawaday nin Ingiriis ah oo Soomaaliya degan oo Muqdisho degan oo ka waramaya ganacsiyada Muqdisho xaamilka wuxuu yiri hadaad Soomaaliya Muqdisho ka furato buu yiri عاد جناح سكفرت جوليد محمود وابسلام صاحب بريان يلا ورديان صاحب وارده وعير هذا جناح سكفرت شيء كذا الذين وذي صومالي بيرام ومقدشو شو كان بتفرت وعير واحد فرت الصالون كما السوقات أما مال مقاحية فرتين وحا قسم كوا بيرنا قيب كقرطاء ترى هذا VIP
wuxuu yiri dadka Soomaalidu magaca VIP bay iska jecel yihiin waxaad arki buu yiri gabadhayda waxay tagtaa buu yiri koofeer ama salon wuxuu leeyahay qayb caadi ah qayb VIP buu qaybta caadi ah qof ma fadhiyo buu yiri qaybta VIP dana saf baa loogu jiraa buu yiri marka wasaasoo kale weeye Soomaali ama deegaankeena dhibka haysta waxa weeye meelihii Soomaalida ahay ka aqoon badnaa iyagoo aanan ag maraynin ayaad arkaysaa iyagoo oo qof xabashiina garanaynin ama meel kale qoomiyad kale ah uu saf ugu jira ayaad arkay marka taasina waa dhibaatooyinkan haysta kale ka mid tahay waxaan soo galnay imika wadadii ka imanaysay intee ka timaado walaaba salaan tagaysay xaafadda Allah u naxariistay Maxamuud Gudaana ama Caasha Cali ku dhamaanaysay xagana waa fooq dheere wi halkani xagana waa isudii ugu horeeyay Lambo weyn ninka Lambo la yiraahdo soo heshaan saaxiibka Lambo istudiyiis waa kan fooq dheere suuqan taakano aqaana maqaxiyo cuntada xagan Ibrahim Mahdi iyo odayga gari maxaa magaciis Allah u naxariistay Casiisa dukaankeedii bakhaarkeedii sinjibish lagu iibin jiray markii dambe in afdiin la iibsadaan u maleynaya suuqii jaadka ahaan jiray suuqii hore xagana waa guriyo xoog sida weeye ay ka soo horjeeday suuqa jaadka halkan ilma maxaa la oran jiray ilma Fahmi iyo ilma Axmed waxay ahaayeen war Cabdilla Sheekh Deer haddaan helo wii sheegi lahaay waxaan nimid Araarso Hotel baan nimid وأرارس hotel waxaan hadda aan joognaa halkan Araarso hotel qabyo hoteladii labada qabyo ahana tukaamadani waa tukaamadii bagaashka iibinayay suuqa bagaashka tukaamadani qabyo wana waka masaajidkii xaafadda koowaadna waa kan ilma Nuur Madigaana waa kan wadadii waxaan tagaynaa Opopa xagana waxa laga furay Al Nuur supermarket ilma Cawiliya xaafadoodii baan u dhownaay hadda ilma Fadxi Cawiliya xaafadoodii hore Fadxi Cawiliya xaafadoodii waa kan kii maxamed mustaamalaw ka baxay xaafadana xaafadana naxariistay Sheekh Cabdullaahi Yare weeye waa kan waxaan nimid laamiga cusbaa ee wadada naarsiga tigis laamiga lagu maxay layrashi tirashi waa lagu xiray laakiin layrka lama sii deynin marka waxaan idinku furayaa layr soo tirashi kuwa way xiran yihiin oo kuwa tirashi laakiin layrka lama fasixin masaajidka Anwar ahaana waa kan مساجد كان وراها مساجد كثيرة من عرض كلها إنك صحت الله يسجل لقول حلي شيء ما نو ملاين وريلي كابي يجوه الرئيس عنو وطن عاوا يجوه الرئيس سوا والله بالله يطلع عاوا يجوه الرئيس وطن إيه فرنت هاي من مودين ورني اللي يردوا هبيك ما هو فريستام أجا وطن وامش خانة ساوي ما شاء الله وبساس الناس يقول لي يا هذا ما أنت أنا لقيت شقينا يبي بشارة والله نعيمك جوا الرئيس أنا أوجين أما بتقلانيو أوكي هل قاسي كويك هاي وتشيل كسبتك السما أوكي ولا جو قد بيا حدنا أها أوكي أنت قد ببرسك إن حاجة كويسة يساوي الموضوع إيه أنت تشيل كسبتك هاي بنا يعني أنت اللي سيء واو واللي بلا ودي بربك الصباح حاجة أنا أختارك يا قبل لها ما شاء الله أجا وما وتصيك لو معنا سوا ما شاء الله كانوا أختارك يا قبل لها
كان هو سكول كنارسكا وكلية عفماتك. واو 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 وكا محا والله إذا meel wala mankalaybe aaw qofkii igu lahaa jijiga 10 sano ka soo maqanahay waxna ma ogi maxaa jijiga 10 sano ka sheegaysa aniga dhex joogay waan wadada u ruhayni wadada in la dhisayo waan ogaa laakiin in la dhameeyo la marayo wallahi bay iga tahay maan ogeyn wadada awrta xaabada sida ayaa ka soo gashay magaalada shalay ayaan damcay inaan drone ku duubo أور حاويس وري محمد وري دحايدنا كده ورنا دحايدنا كده إلهي كعبسو باش دحايدنا أنا محمد حاجة على سوق أنا قلت فين معه عبد الغنيو والله تشي أنا وطني لا شغالين يسموه أوين إلا فرورو ماهين حتى الله نشل وحده ورو ماهين ما شاء